Guddi-hoosaadka golaha wakiilada ee Soomaaliland u qaabilsan amuuraha dhaqaalaha ayaa maanta kulan kula qaatay xafiiskooda guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Soomaaliland Mudane Cali Ibraahin. Kulankana warbaahintu daba joog ka ahayd ayaa markuu soo dhammaaday waxaa ka warbixiyey labada dhinac, iyagoo faahfaahiyey kulankaasi intuu socday wixii lagaga wada hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: salaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Halka saaka waxa aanu la yeelanay shir warbixin ah guddoomiyaha Baanka Soomaaliland Mudane Cali Ibraahim oo madaxweynuhu u soo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha Baanka Soomaaliland. Halkan annaguna waxaanu ahayn guddidii dhaqaalaha ee golaha baarlamaanka. Marka qodob dastuuriga oo odhanaya hay-adaha kuwa ka mida iyo wasiirada in la ansixiyo oo golahu ansixiyo ayaa dastuur ku qorayaa. Qodobkii dastuuriga baanu raacinay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan kula kulmay halkan guddidii dhaqaalaha ee golaha wakiilada Soomaaliland. Aad iyo aad baanu isu wareysanay, waxyaaba badan baanu isweydiinay. Waana dee qodobta dastuuriga sida guddoomiyuhu ii sheegay in guddoomiyaha Baanka uu marka hore soo maro guddida dhaqaalaha. Marka si wanaagsan baan isu wareysanay, wixii su-aalaha la isweydiina waa laga jawaabay. Insha allahu khayr baa rajaynayaa. Waxaan la geyn doonaa golaha baarlamaanka. Dee waan idin mahadnaqayaa dhammaantiin, weliba gaar ahaan guddoomiye Cumar Sawine oo aanu imaaraadkan wada joogay, si fiican isu naqaan iyo guddigiisaba. Aad iyo aad salaamantay. Xir barar badan baa ragaadiyood og tahay, adiguna khabiir waxa tahay dhanka baanka, bal ka waran hadda sidabaad waajihi doontaa hadii lahay. Wallaahi su-aalahaas qudhowda waxaa la weydiiyey fadhigii maanta, waanaan ku wargeliyey istraatejiga iyo nidaamkan waajahayo. Marka waqtigeeda gore insha allahu ayaan Cabdi Samed Ali Axmed, Star TV, Hargeysa.